warbaahinta ka howlgashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jiraad ku qabatay magaalada Burco ayaa waxay si aad uga hadleen xadhigga xukuumadda Soomaaliland u geysatay samafale wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 3 cisho ah ku xidhnaa xabsiga Mandera, waxayna farin adag u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo noogu baaqay inuu si degdeg ah u sii daayo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Anigoo ah warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaan iskugu nimanay kulan warbaahineedkan oo aan ugu talagalay inaan kaga hadalo xadhigga lagula kacay samafale suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo laga xidhay gudaha magaalada Burco xafiiskiisa loogu yimid, isagoo ay soo gaadheen dhaawac luga isla markaana loo dhaadhiciyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Xaqiiqooyinka jira ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hadlay waa arrimo jira oo soo ifbaxayay oo muddooyinka u dambeeyey taagnaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xorriyadiisa oo looma soo marin nidaamka sharciga iyo dastuurka Soomaaliland siduu qabo. Qafaalasho iyo awood ayaa lagu qaaday magaaladii loo qaaday iyo halkii la filayay in la geeyo Hargeysa aydna lama geyn, meel dhaxaal la dhigtay. Dhigashadaasina waxay tusaysaa dee in ciqaab gaar oo Cabdimaalik lala doonayo in la marsiiyo loo geeyay Madheera. Qol gaara baa lagu xidhay, inay cid u tagtay, cid booqatoba waa laga ilaaliyey. Waxaan fariin halkan uga diraynaa ugu horeyn culimada Soomaaliland iyo guud ahaanba culimada Soomaaliyeed, weliba culimadii Soomaaliya ugu waaweynaa ugu caansanaa waxay ku sugan yihiin imika magaalada Hargeysa maalmahan. Waxaan baaq ugu diraynaa Cabdimaalik, maanta uma xidhna siyaasad, uma xidhna arrimadana gaara shakhsiyadiisa, hadday noqoto iyo shakhsiyad reer hadday noqotoba, wuxuu xidhan yahay diinta Islaamka, diinta ciddii ehelka u ahaydna. Maanta Hargeysa ay ku shiraysaa culimadii ugu waaweynaa arrimo dhowdhow oo aan maanta ummadda halis ku ahayn bay culimadaasi maanta inta badan ku foogan yihiin. Waxaan baaq ugu diraynaa culimadaas Cabdimaalik arrinta lagu xidhay Ilaahay baa kashifay, waa tii caddaatay, gabadhii waa tii carartay markii arrintii dibadda soo baxday. Iskuulkii ardadiisi maanta waa loogyahay halka wax marayaan, dee ardadii dugsiga dhigan jirtay baa dee xaqiiqooyinkii soo bandhigay. Culimada waxaan leenahay kelmadda xaqa ee Cabdimaalik ku dhiirada, idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla, oo Cabdimaalik xadhiggiisana sheegay inuu xaqdarro yahay iskuulkan iyo dee jaamacaddana inay fawaaxishkan iyo dhaqan xumadan wadaan, way caddaatay. Maanta cid qarsoonay ma jirto ee caddeeya. Halkan maanta waxay isugu yimi saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco. Waxaan isugu nimi inaan muujino dareenkayga ku aadan saan uga xunahay xadhigga saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ee xukuumadda Soomaaliland kula kacday. Waxaanu aaminsanahay in sifada loo maray xadhigga Cabdimaalik ay tahay sifo sharci darro ah. Qofka muwaadinka ahi wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa dhiibto. Cabdimaalikna maanta uma xidhna arrin siyaasadeed, wuxuu xidhan yahay difaaca diinteena suuban Islaamka. Waxaan codsanaynaa, waana cod dheer ku sheegaynaa in Cabdimaalik xorriyadiisa loo soo celiyo, in Cabdimaalik xaqiiqooyinka uu sheegayey ee badidood maanta ay soo ifbaxeen ee ummadda ay wada arki karto lagu ixtiraamo, xorriyadiisa loogu soo celiyo. Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaanu anagu danahay warbaahinta gobolka Togdheer aan u aragnaa mid aan sharci ahayn qaabkii loo qabtay iyo qaabkii ciidamadu ay ugu yimaadeen, maadaama ahaa qof muwaadina loo keeni kariyey, waara loo keeni kariyey. Haddana qaabkii loo qabtay qaab sharci oo anagu aan ku qanacsanay warbaahin ahaan mu ahayn. Talabaad waxa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ballaamaha kala duwan ee qusaysa arrintan in xorriyadiisii loo soo celiyo, si degdega loogu soo celiyo. Waxaan leenahay Cabdimaalik arrimuhu ka hadlay waxay ahaayeen arrimo iyagu baaris iyo dabagal iyo caddayn u baahan oo xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha ay khusayso inay iyaga baaraan ay ahayd. Laakiin qofkii sheegay ee bulshada tusay waxa weeye in isaga xarig gaboodfal ah lagula kaco, waxaan leenahay waa mid ayaan darro ah, aan dalka iyo dadka midna aan qaban. Halkan maanta warbaahinta magaalada Burco waxaanu kaga hadlaynaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xadhiggaasoo aanu aragnay inuu ahaa mid khalada, keliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxaa kala gudboonayd inay sameyso baadhid ku sameyso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba warbaahinta la wadaagay. Kadib markii baadhid lagu sameeyo, haddii waxa uu sheegaya ay been noqdaan, in la yidhaahdo halkad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd sida loo maray. Taasi waxay caddayn lahayd inuu ama Cabdimaalik khaldan yahay ama goobahan ay dhibaatadu ka jirtay ay sax tahay. Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu bermado ku yahay marka sharciyan la eego maamulka iyo garsoorka gobolka Togdheer.
ومركي لباد عبد الملك مسعود دون انت لقى قبط برعه سقى فعلش الله وقادها رجيسة وحسو الدين لي محال دعوت عبد الملك مسعود دون لقو قادوا قبل كتقدير كرسور كقبل كتقدير أيه على مسؤول سارسة حرقة صلبك على أنت مركي لباد لقولك عي وريه السمفلة عبد الملك مسعود دون كسي oo habeen saddexaad lagu xiray magaalada Burco isla markaana sida xogaha ku helinay la sheegay in lagu xiray jeelka weyn ee Madheera ee warbaahinta anigoo ka qayb ah waxaan halkani ka sheegayaa inaan aad ugu xumaa isla markaasina ka tiraayaysanahay ee xariga soo noqnoqonaya ee lagu la kacay wariye Samafale Cabdimaalig Muuse Cabdoon Cabdimaalig Cabdoon wuxuu ka hadlay arin xaq uu ka hadlay xaq darana waa lagu xiray waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si degdeg ah ugu hawlgalaan arrinka xariga xaq darrada lagu la kacay ee Samafale Cabdoon oo la siidaayo anaga warbaahinta gobolka Togdheer waxaan maanta halkan isku nimi inaan ka hadalno xarigii loo geystay wariye Samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Cabdoon oo ahaa Samafale u gargaara dadka jilaysan sidoo kale tabaaleya anagu xariga Cabdimaalig Sheekh Muuse Cabdoon waxaan leenahay waanu ka xunnahay waanu cambaareynaa xukuumadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay xurriyadiisa dib ugu soo celiso Samafalaha xukuumadda waxaan u direynaa waxaan u aragnaa hadaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer xariga lagu kacay Samafale Cabdimaalig mid sharci darro ah oo aan loo marin sifadii sharciga ahayd sababtoo ah dastuurka Soomaaliland ma banayn qof gobol laga soo xidhin meel ka loo dhaadhiciyo isaguna saddex isho wax ugu jira jeelka Madheera iyadoo wax sabab aan loo raacin xariga lagu kacay Samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Cabdoon waxaan leenahay codka dheeran ku sheegaynaa xukuumaddu inay soo deyso Samafalaha caawin jiray darka jilicsan Samiin Mahdi Cabdulle Iftiin TV.